dawladdu waxay qaranka u qaabilsantay shaqooyin halbowle u ah jiritaanka dalka sida sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha, iyo bixinta adeegyada aasaasiga u ah ay ka mid ka yihiin waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wadooyinka, dekedaha, aeroportyada, iyo biyo xireenada. Dawlad walbaba waxay dhaqaale ka heshaa shacabkeeda iyadoo ka qaadaysa noocyo badan oo cashuura ah. Cashuurahaasi ay ka mid yihiin cashuurta iibka. Cashuurta iibku waa cashuur caalami ah oo dawladuhu ay ka helaan dakhliga ugu badan, taasoo ku waajibta dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee ka dhaca kala iibsiga alaabaha iyo adeegyada. Cashuurtani waa mid sharci ah oo baarlamaanka Soomaaliland ansixiyay sanadii 2016, waxayna ku xusan tahay xeer lambar 72/2016 cutubkii 3aad qodobada 113 ilaa 127. taariifadeeduna waa 5%. Haddaba si ay dawladdu u haqabtirto adeegyada aasaasiga u ah shacabka, waxaa la gaadhay xilligii la bilaabi lahaa fulinta cashuurta iibka, gaar ahaan laba qaybood ay ka mid yihiin korontada iyo isgaarsiinta, iyadoo la raacayo sidan hoos ku xusan: biilkaaga isgaarsiinta waxaa kaa guuri doonta lacagta ku hadalka ayaad ku shubato moobilkaaga cashuur dhan 5%. Tusaale ahaan, haddii aad ku shubato $1 oo ku hadala, waxaa kaa guuri doonta 5 senti, waxaanad heli doontaa 5.90 senti. waxaa raaci doontaa cashuur dhan 5%. Tusaale ahaan, haddii biilka korontadaadu uu bishii noqdo $10, waxaa ku raaci doontaa 10 senti, oo u dhiganta in ka yar 4,500 oo shilinka Soomaaliland. Wadarta guud ee biilkaaguna waxa uu noqon doonaa $10.5. muwaadin, ka qayb qaado dhisidda qarankaaga adigoo bixinaya cashuurta iibka ee korontada iyo isgaarsiinta. Tani waa fariin ka socota wasaaradda horumarinta maaliyadda.